dejiyo iimaan iyo islaamnimona lagaa qadiyo weligaa kuma dejin karaa. Laakiin hal mid haddaad hesho, hal mid allah inuu iimaan run a ku siiyo, daacadiisa kugu hanuuniyo, kitaabkiisa kugu hanuuniyo, sunnadii iyo jidkii nebigiisa kugu hanuuniyo, intaa hadduu ilaahay ku siiyo waxba kaama maqna, wax badani kaama maqna, wax saasa kaama maqna, xoolo wax badani kaalama maqna, adduunya wax badani kaalama maqna, wax weyni kaama maqna. arrintaana waxaa dareemi kara ceel nin galay baa laga waraystaaye, xaqiiqadeeda waxaa dareemi kara ninkii tijaabiya. kullamaa allah aada u sii dhowaatood iimaankaagu sii xoogaystaba raaxo waxaad dareemaysaa aadan weligaa dareemin. kullamaa allah aada ka fogaato iimaankaagu u isdhimana waxaa kugu kordhaya murugta, walbahaarka, xasaraadka, qoomamada, fikirka, degganaansho la-aanta, raaxo la-aanta baa kugu siyaaday. xoolo waxba kuwaafixi maayo, kuma ta waxba kaama bedeli kara. saas weya allah subxaanahu wa tacaala qur-aanku inoogu tilmaama arrintaa yar, man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. ruuxii camal saalixa sameeya isaga oo mu'min ah, lab iyo dhadig midkuu dooniba ha ahaadee, waxaanu noolaynaynaa buu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan, nolol dhab oo xaqiiqa ah. maalinta qiyaamadana abaalgud camalkuu la yimid, abaalgudka ugu fiican baan ka siinayna, acmaashuu la yimid ka ugu fiican ayaa wax loogu miisaamaya. walu fiirsad adduunya xasilooni leh. ibnu kahiir calayhi raxmat ullahi markuu aayadda fasiray wuxuu yidhi waxaa laga wadaa yacni raaxadan aayaddu nolosha tayibka waxaa soo gelaya buu leeyahay, arraaxatu min kulli wajhin, shay kasta iyo wax walboo raaxo keeni kara ayaa laga wadaa buu leeyahy. wuxuu yidhi culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa risqi xalaala inuu ilaahay ku siiyo, qaar waxay ku fasireen buu yidhi maaragtay allah subxana wa tacala inuu qanacsanaan ku siiyo qalbigaaga, inuu deganaansho iyo xasilooniyo qanacsanaan waxaad haysataba ilaahay kugu qanciyo. qaar waxay ku fasireen maehe daaco ilaahay iyo iimaan inuu ilaahay ku siiyo. wuxuu yidhi aayaddu intaasoo dhan waa soo wada gelaysa. wa ficla waa saas, allah ruuxii intuu rumeeyo camal saalixa la yidhahda. camal saalixa maxaa la yidhaahdaa waa su-aal. camal saalixa waxaa la yidhaahdaa waxa aad samaynayso in marka koowaad aada ilaahay dartii ula jeedo, marka labaad oo dana kale aadan ka wadan, dana kale kuma jiraan, magac ma doonaysid, adduunye ma doonaysid, xoolo kuma doonaysid, ha lagu sheego ha lagu maqlo kuguma jirto, allah baad wax kaga rabtaa bas. marka labaad camalkan aad samaynayso inaad kaga dayato nebi maxamed ku raacdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa in rasuulka laga soo gaadhay, jidkiisii uu yahay, qur-aanku sheegay, axaadiista nebigu sheegeen, sidii nebigu inoo dhaxalsiya uga tegay waa inaad u samayso. jeebkaada aadan kala imaanin, wadaad isagu jeebkiisa kala yimid aadan ka qaadanin, ijtihaadaad iyo waxay ila tahay iyo waxaan arki jiray ayna meesha soo gelin, waa inaad ku raacdo sidii nebigu u sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. waxaa shardiga saddexaad laga dhigay mu'mininaad, waxaa laasimoo intaasiba wada hoos imaanayaan inaad cilmi iyo garashiyo aqoon wax ku salayso, oo daacadan iyo camalkan aad samaynayso uu yahay waxaad baratay, kitaab ilaahay ka baratay, sunna nebi ka baratay, axaadiisteeda akhriday, qaabka loo samaynayo laguu sheegay oo lagu tusay. leanna waxa weeyaan ma waafajin kartid sunnada nebiga sal alay wasalam camalkaaga ilaa aad barato. saas daraaddeed baan mar walba waxaan ku celcelinaynaa asal waxaa u ah ilaahay u dhowaanshaha aan u dhowaanayno cilmiba asal u ah. faclam annahu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu cilmiba, cilmi bay ku salaysan tahay salaaddu, cilmi bay ku salaysan tahay soonku, cilmi buu ku salaysan yahay sakadu, cilmi bay ku salaysan tahay xajku, cilmi buu ku salaysan yahay jihaadku, waa in la cilmiyeeyo dacwada, waa in la cilmiyeeyo nafaqada la bixinayo, waa in la cilmiyeeyo shay walba waa in cilmi lagu salaysa, wailaa waxaagu wax ilaahay agtiisa wax tar lema noqonayo. waayo wixii wax cilmi ku fadhiya oo cilmiyaysan inuu noqdaa la doonaya. saa markaad yeesho allaha subxaanahu wa tacaala shaki ma laha
inuu ku siinayo noloshaa wanaagsan ee uu ballan qaaday. noloshaa wanaagsani maxay tahay walaalayaal? waxaan ka soo qaadayaa hal qodoba oo ah deganaanshaha qalbiga. ilaahay wuu ku dejinaya subxaana watacaala, qalbigaaga xasilooni buu siinaya. nolol raaxale baad noolaanaysa, xataa gacantaada waxa ku jira haba isku yaa iska yaraadee, laakiin nolol raaxale baad noolaanaysa. waa nolosha iimaanka iyo daacada laga helo. waa midda nebigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wajucilat quratu caynii fi salaa, yacnii adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey buu nebi yuhi sal lay slam, waxyaalaha ududgoon cabarka iyo waxa udgoon baa la jeclaysiiyey, iyo dumarka ilqabowsigaygii iyo raaxadaydana waxaa la yeelay salaada dhexeeda buu nebi yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. shayga aan ku raaxaysto markaan galo waa salaada, soonkaan ku raaxaystaa, xajkaan ku raaxaystaa. ilaahay markaad ishortaagto subxaanahu watacaala oo aad allaahu akbar tidhaahdo, haddii qalbigaaga allah keligii uu ku jiro ku wen yahay, wax alla wixii murug iyo walbahaarahe dhow aad halmaamaysaa. waxaad gelaysaa caalam furan, raaxo aan dhammaad lahayn, macaan aan dhammaad lahayn, oo cunto iyo cabitaan oo dhan kaaga macaan baad gelaysaa. laakiin noloshaa miyaynu haysanaa iyo raaxada? weli ma dhadhamiseen ya, weli ma dhadhamiseen? mise waxa weeyaan kadeed bay inugu tahayo yacni afarta ragcadood inta loo taagan yahay baaba dhib inugu ah. iimaanku dhadhan buu leeyay oo macaan buu leeyay, sida nabigeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh, salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan, saddex arrimood ruuxii dhexdiisa laga heloy ahaadaan iimaanka macaankiisu helaa buu nabi yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. saddexdaa arrimood maxay yihiin? saddexdaa arrimood kow waxa weeyaan, an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahuma, allah iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan kuwa uu ka jecel yahay wax kaloo dhan. xoolahaaga waa inaad ka jeceshahay, xaaskaaga waa inaad ka jeceshahay, caruurtaada waa inaad ka jeceshahay, naftaada waa inaad ka jeceshahay, allah iyo rasuulkiisu waa inay kaala weynaadaan ood ka jeclaata wixii labadooda ka soo haray. waa mid taama laynagu hayaa, yaa taama haysaan? taa haddaadan haynin waa waxa iimaanku kugu dhadhami laaya ood macaankiisii u gaadhi laada. ta labaadi wuxuu nebigu yuhi sal lay wasalam, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu ruuxu jeclaanayo ilaahay dartii u jeclaado, isaga iyo khalqiga waxaa xidhiidhiya alla dartiis subxaana watacaala. ama qabiil isuguma xidho, deg maan ka wada dhalanay isuguma xidhna, xisbi baanu wada nahay isuguma xidhna, midab baanu wadaagnaa isuguma xidhna, waan wada dhalannay isuguma xidhna. dadka wuxuu ku xidhiidhiyaa allah dartii subxaana watacaala, allah dartiibuu wax ku siiyaa, alla dartiibuu ugu diidaa, alla dartiibuu ku soo dhoweeyaa, alla dartiibuu ku fogeeyaa, alla dartiibuu ku xidhiidhiyaa. xidhiidhka isagiyo dadku ka dhexeeyaani waa allah dartii, ma haynaa mid iyadaana? yaa hortaa ma haysaan? hagaynu ka haynaa? soomaali baynu nahay, reereer baynu nahay, yaa ree hebel iyo degmay hebel iyo dooma qaysani, see bay salaadii iyo marka daacadii inoogu dhadhamay. macaankiisa aan ku helaynaa waa macaanka inaga maqan, raaxadaan la'dahay wey, raaxadaan la'dahay waxa weeyaan xidhiidhka inaga dhexeeyaa wuxuu ku salaysan yahay wax kale. alla dartii kuma salaysa, iimaan iyo islaanimo kuma salaysa. wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. qodobka saddexaad rasuulkeenu wuxuu yihi sal lay wasalam, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari, buu nabi yuhi sal lay wasalam, inuu u karaahaysto weeye gaalnimada iyo mabaadi'da kufriga waa inuu u naco sida uu u necab yahay in dab holcaya lagu rido. dab holcaya oo yacni waxa weeye kulkii meesha ugu dambaysa joog, in lagugu rido ma jeceshahay? yaa soo aada uma necbis, waxaa ka necabtay mid sidaa dabkaa in lagugu rido u necab tahay si le-eg waa inaad u nacdo gaalada iyo kufriga iyo mabaadi'diisa. miyaynu haynaa midaana? yaa oosaynu hayna, waynu kala dhuumanaynaa, yaa waanu kala dhuumanayna. dhulkoodii baynu jecellahay, deegaankoodii baynu jecellahay, luuqadoodii baynu jecellahay, la saaxiibidoodaynu jecellahay, waynu isku faanaynaaba inaan xidhiir la leenahay, inay macnaha waxa weeyaan inoo taliyaanoo ina xukumaan oo qorshaha inoo dejiyaanoo nidaamka xaggooda ka yimid ee dimuqraatiyada ay noogu tilmaameen inaan qaadanaan jecellahayoo ninba ninkuu gaal uga dhow yahay waaba ka qiimo badan yahay, saasaynu rumaysana. sooma dad badan baa rumaysan, saas daraaddeed baad arkaysaan madaxdeennii say ugu kala dhuumanhayaan. oka innaguna
geel hebel kuwa daba yaallaanu dabanaa la bay somaali kuwaa unbaynu inaguna sii dabanaa la kuwaanu sii dabanaa la